garahani maanta ka dhac barqanimadii caasimada dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa loo adeegsaday gaari walxaqarxa laga soo buuxiyey waxaana waday ruux nafti haliga ah iyadoo lala beegsaday hoteelka Nuurdoob oo aan sidaa uga fogreyn madaxtooyada dowlad goboleed Kirshabeelle waxaana qaraxani ka dhashay qasaare isku jira naf iyo maal inta la ogyahay oo la xaqiijiyey iminka ayaa ah dhimashada 3 ruux halka dhaawacana 7 ruux waxaa ka mid ah dhaawaca mas-uuliyiinka tirsan Hirshabeelle uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka dowlad goboleed Kirshabeelle Cabdi Macallin iyo wasiirka haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleed Kirshabeelle Aasha Qaliif iyo gudoomiyaha ku xigeenkii labaad ee hore barabanka dowlad goboleed Kirshabeelle Anab Axmed Ciise waxaana iminka dhaawadaasi loo soo qaaday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho maamulka Kirshabeelle ayaa wali ka hadlin qasaaraha ka dhashay qaraxa siyaasadda waxay sheegeen in ay guddi u saareen soo tira kooba inta uu la eegay qasaaraha qaraxa ka dhashay saacadaha soo socdana ee warbaahinta la wadaagi doonaan.